السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولد السلام يا دمان أصحابتك وحرين كانال كواي أرق أكاديمي مقعق وحسن عبد الله وحسين وحن مانتا هل كان إذن كوغوس وكد بدونا هدي إبوين وكرهالي نقضو topic about reading مركا موضوع عني وح أخرس كو إيو كساب سيهاي وح أخرس كان طبعا كاكا شكين ما يو مانتا إنان سيقود قلب مرابو وفائد ديسا طبعا واد كدرك سنتهاي وح أخرس كو إنو يهي أساس كواح برشادة طبعا تاسي و إن أد إيقا أغال بدن تهي مركو غوريس وان أخرين يا كدبنا وان شرحيا إن شاء الله Okay, let's get started. Good morning, respected teachers and my dear friends. Today, I am standing in front of you to express my view about importance of reading. Reading is a habit that can make us all better person. Reading gives us knowledge and inspiration. It makes us smart. There are numerous examples of great people who emphasize on reading for a good and successful life. Reading develops our mind to a great people of ideas and thoughts. People share their experience in life and work through books. Reading books can be great help. Reading novels, biographies, poems, etc. etc. entertain us. It helps to relax our mind. We try to keep whatever we read. Reading definitely is a health exercise for our mind. Reading improves our personal power. It improves our emotional health too. Reading books can also make us feel happy. Finally, a good book helps us grow our mind. When we read books, we remember a lot of things like name of characters, places, important events, and conversations. This helps to improve our memory. We also learn many new words, which improve our vocabulary and hence our communication skills. هاتنا وحن أقول قلنا قايب تشرح هذا بس أنت أنا أقول قلنا وحن بقول كي ببقول كعصان يا إند مقال كأد لا يجلسوسي أصحاب كلا وأجار ما تسند topic about reading موضوع كسابسن وح أخرس كا good morning صباح ونكسن respected teachers and معلمين تا حشمة دلها إن عشرة نوع عن أيان تأنسوق اليو أنت قرتو أيد أرتي ذا يا معلمين تا ذا كهر جدي كرتا وعشرة أدو قيمة بدر رنهانتي Good morning, respected teachers and my dear friends صباح ونكسن معلمين تيدي شرفت له يو ساحب دي غالي Today, مانتا I'm standing وحان أتاقنا هاي in front of you إذن كهورتينا to express إن أنا عديو my view أركتي دي دا about كسابسن importance of reading مهمة دا وحاغرسكا Reading wax akhrisku is a habit wa aadu ama dabeecad that taso can make us inaga dhigi karta all the mountain a better person shakhsi wanaagsan Reading wax akhrisku gives us wuxu ina siinaya knowledge aqoon and inspiration iyo dhiirigelin It makes us wuxu inaga dhigaya smart There are wahajra numerous examples to saloyin tiraa numerous wahalirada and wa numbero ama tira badan wi of great people and that in ku ficna dhanka wax akhriska great aha oo ku ficna ama ajib aha who kuwaso emphasize xoog saara on reading akhriska for good and successful life nolol guuleysata oo wanaagsan successful guuleysata reading wax akhrisku develops wuxuu hormarinaya our mind maskaxdeena wuxuuna ka dhigaya to a great people dad fiican ayuu ka dhigaya kuna fiican of ideas fikradaha and thoughts iyo fikrada marna adiga dhiibaya marna waa ficilkii fikradii weey thoughtsna waa fikrada markii aad shay aad ka fikireysaa ama fikir aad ka dhiibanayso good people
dadka marka een wax akhriska ku wanaagsani share waxay la wadaagaan their experience khibradooda ay waxay la wadaagaan in life nolosha and work shaqada through iyagoo u sii maraya books bugaagta reading books akhriska bugaagtu can be wuxuu noqon karaa great help caawinaad weyn buu noqon karaa haddaba page-ka xiga maxuu ina leeyahay reading novels akhriska sheekooyinka biographies taariikh nololeedyada poems gabayada etc iyo wixii la midka ah entertain us wayna madadaalinayaan it helps waxay ka caawinaysaa to relax inay nasato our mind maskaxdeenu we try waxaynu isku dayaynaa to keep inaan ilaalino whatever wax waliba oo we read aynu akhrino reading wax akhrisku definitely in waxa shaki la'aan ah is a healthy exercise wuxuu inuu u yahay in calaminto ama jimicsi caafimaad inuu u yahay for our mind maskaxdeena reading wax akhrisku improves wuxuu hormariyaa our personal power awooddeena shakhsiyadeed power wa awoodi it improves wuxuu hormariyaa our emotional health too dareenkeena caafimaad sidoo kale reading wax books akhriska bugaagta can also waxay sidoo kale make us inaga dhigayaan feel kuwa dareemaya happy farxad finally ugu dambeyn a good book buka wanaagsani helps us wuxuu inaga caawinayaa grow our mind inuu kobciyo maskaxdeena when we read books marka aynu akhrinayna bugaagta we remember waxaynu xasuusanaa a lot of things ashiya farabadan like sida name of characters magacyada dabeecadaha ama astaamaha places goobaha important events dhacdooyinka muhiimka ah events waa dhacdooyin and conversations iyo wada sheekeysiyada this helps haddaba tani waxay naga caawinaysaa to improve inuu hormariso our memory xusuusteena we also learn waxaanu sidoo kale ka baranaynaa many new words ereya cusub oo farabadan which improve kuwaaso hormarinaya our vocabulary and vocabularyna ama ereyada aynu garanayno and hence korna u qaadaya our communication skills xirfadeena isgaarsiineed ama dadka aynu la xiriireyno gudahan halka ayaan ku soo afmiraya casharkan aadka u xiisaha badan waxaan rajaynayaa inaad intaad meel ku qorato aad akhri doonto muuqaalka la garay kanaalkana subscribe garay inta muuqaalkan muuqaalka xiga la garay waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo amaana allah